waa 15 jirka loo cumaamaday xisbiga wadani. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa gudoomiyaha gudda adeer gudoomiyasha xisbiyada Soomaaliland ee maanta lagu doortay shirweynaha labaad ee xisbiga wadani. Gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu dhashay sanadkii 1966kii, waxa uu qoontiisa aasaasiga ahayd ee dugsiga sare ku qaatay dalka isagoona dhamaystay 1987kii. Gudoomiye Xirsi wuxuu ku kacaamay waqti adag oo lagu guda jiro halgankii xoreynta dalka, wuxuuna isaga oo dhalinyaraa qayb ka noqday halgankii SNM. Gudoomiye Xirsi waxa uu suura gashay inuu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba wax ka soo bartay sida aqoonta, ganacsiga, tiknolojiyadda, siyaasadda iyo hoggaaminta, taasi oo ka gaadhay darajada labaad ee jaamacadda. Waxaanu ka soo shaqeeyay mid ka mid ah shirkadaha dalka ee dahabshiil oo ka gaadhay ilaa heer maamul. Gudoomiye Xirsi waxa uu noqday gudoomiye ku xigeenka Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland sanadkii 2007, isaga oo na iskii uga tagay sanadkii 2008. Waxaanu hore ugu sii socday dhinaca siyaasadda oo xubin firfircoonka xisbiga Kulmiye, xilligaas oo uu door lixaadle ka qaatay guushii xisbiga Kulmiye, isaga oona kaalin weyna ku lahaa ololihii doorashada ee sanadkii 2010 ee uu madaxweyne Siilaanyi ku guuleystay talada dalka. Kadib muddo sanad ah oo uu Xirsi ahaa Chief of Cabinet, wuxuu noqday wasiirka madaxtooyada Soomaaliland bishii lixaad sanadkii 2011, isagoona kaalin weyn ka qaatay dardargelinta howlaha qaranka. Muddo kadib wuxuu madaxweyne Siilaanyi iyo Xirsi hoos keenay wakaaladda horumarinta wadooyinka, wuxuuna Xirsi markiiba bilaabay dhismaha wadooyinka Soomaaliland isaga oo na isla markaana qayb ka ahaa howlo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen guddigii wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya, guddigii ballaarinta tekedda Berbera iyo shaqooyin kale oo muhiim ah. Xirsi Cali Xaaji Xasan muddo 5 sano iyo siyaada uu xubnaha xukuumadda ka mid ahaa, waxa uu iska casilay xilka wasiirnimo 26-kii bishii 10-aad sanadkii 2015, kadib khilaaf xisbiga iyo xukuumadda ka dhex xaloosna oo daarana hoggaanka dalka madaxweyne Siilaanyi dabadi. Xirsi iyo mas-uuliyiin uu ka mid ahaa ayaa u arkayay in Muuse Biixi oo loo cumaamaday xisbiga Kulmiye aanu ku habboonayn. Muddo ay mas-uuliyiintaasi isbahaysiga Kulmiye ahaayeen, waxa ay heshiis la gaadheen xisbiga Wadani iyagoona cududoodii ku biiriyey, Xirsina loo doortay hoggaamiyaha xisbiga Wadani oo ahaa mas-uulka saddexaad ee xisbiga. Dhinaca kale, hoggaamiye Xirsi keliya kuma koobnayn siyaasadda, balse waxa uu ka mid ahaa bahda halqoraalka. Waxaanu soo saaray 2 buug oo si weyn caan uga noqday bulshada dhexdeeda, oo ay ka mid ahaayeen Mi iyo Madaxtooyada iyo Hodankii Baahnaa iyo Himiladayda, isaga oona sidoo kale gacanta ku haya qabyo qoraalka buugaag kale oo dhowaan la filayo. Xirsi oo bishii 5-aad sanadkii 2016 loo doortay hoggaamiyaha xisbiga Wadani waxa uu jeexday wado cusub, wuxuuna galay halgan mucaaradeed oo adag muddo 6 sanadood ah, oo ay qayb ka ahayd dadaalada xisbiga Wadani ugu jiray inuu hanto talada dalka. Xirsi maanta waxaa loo doortay hoggaamiyaha xisbiga Wadani oo ay ansixiyeen 1,225 ergooyin oo kasoo qayb galay shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani. Waxaana xusid mudan in gudoomiyaha xisbiga Wadani uu hore u ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciir uu ka tanaasulay xilka gudoomiyenimada, oo uu isku taagay musharaxa xisbiga Wadani u matali doona doorashada madaxtooyada ee sanadka soo socda, taasi oo la filayo inay ka qabsoonto guud ahaan Soomaaliland. Xamse Xayid, warkalaanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom.